maanta barnaamijkeena laba qodob aan ku jarjari doonaa ninkii maxamed xuseen rooble ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ninkii aan ka filaynay inuu madaxweyne dalkan isku soo sharaxo oo hanka weyn ka qabnay oo aan islahayn qab weyn uu leeyahay oo maanta meel hoose iyo xaafado hoose kusoo laabtay ninkii maxamed xuseen rooble ahaa oo marada ka dhacday ayaa idinla wadaagi doonaa haddaba qaabkae uga dhacday muxuu ku karsban karaa محو نتيجة هو كل مدونة مدونا مدحوين حسن شيء قط تلفا كدين لا إهل لصورة في تاس وقذب ودول قضب دونا قذب كحجة وحوي أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي شيخي جبلان وقضون سنيد مدد اللي حي طبان كسانو أو كو أبال دعي أما كو أبال قوي رجي مغالدن كو هاي كسمايو إن بدن غرب كو سوسي oo uu ugu dambeeyo maantay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dene haddaba qaabkee uu u qiyaanay axmed maxamed islaam ma sii jiri doonaa haddii uu raggaasi ka haro cimrigiisana halkuu gaari doonaa jubbalanta ku go-doonsa magaalada kismaayo agoon siyaasadeed miyuu noqon doonaa waan dul istaagi doonaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro fadland like saar siina sheergaray mar walbaba meeshaan xaqiiqadan kusoo gudbinaa mar walba marka laga soo tago kaftanka qabiilada iyo reeraha aan walaalaha naho marmar aan kaftanno iyo waxaas waa gobonimada ilaan dheernimada laakiin marka xaqiiqda loo istaago wax walba oo dhacaan soo tabinaa anagu wax walba oo ka jira geyiga ayaanu soo gudbinaa ma nihin dad damiirkooda iibsado ma nihin dad dadyow kale soo adeegsadaan ciddii na taqaanaa na taqaano intaana na aqoonna waad na soo habaari kartaa wax kale nooma dhibi karte aynu ku biloabna maxamed xuseen roble ninkii ra-isal waysaaraha dalkan ka soo noqday ee kooxda c b b u yaqaanaan baahane annagu se aa u naqaano dal xoreeye from hero to zero ayuu taagayahay maantay meeshii cer laga filayay ceeryaamaa ka timid ninkii aynu islaheen xassan sheekh maxamuud uu beddeli doonaa madaxweynaha soo socday dalkanuu noqon doonaa waa ninkii dalkan badbaadiyey dalkan qiimo weyn buu ugu fadhiyaay oo maaragtay maxamed cabdullaahi farmaajo waa ninkii ku qasbay inuu doorasho dhacdo dalkan ninkii isaga ahaa maanta waxaaba laleeyahay waxa u kala heelinayaa laba wiil oo dhallinyaroo habargidar ah oo hawiye ah oo hiraab ah oo bah qumisa aniga cumara kuma dhaco kuma dhiiran karo waxa uu rooble maanta ku dhiiraday maxaa yeelay laba wiiloo ina adeeraday ah oo kursi agaasime isku haysto kursi hooseeyo oo agaasimo gobolka banaadir ka mid a isku haysto ayuu u kala eexdaya layidhi maxamed xuseen rooble maalmo ka hor muuqaal aa halkan soo gelina waxaanu ku haysanay waxay ahayd soolla bidaara waxa uu ka soo duubayaa isagoo maxog ruugayo maxogu qamqam muuqaal laga duubaya warbaha dilkan iska dhaafaan yidhi war roblo bulsha matasha ayaan lahayn war roblo waxaan lahayn madaxweynaha soo socda adigaa ah war saa war dadkaanu taariikhay ku hayaa war gabadnimaa lagugu yaqaan roblo sidaan wax ka beddel war iisiha iska dhigin raqiisa iska dhigin nin qaaliyaa tahay ayaanu lahayn ninkii odayga ahaa maanta wiil sacad i saleeban wiil sacada iyo wiil saleebana oo kursi isku haysta gobolka banaadir ayuu u kale eexanayaa maantaoo dhan waxaa lasoo warinayaa in madaxweyne xasan sheekh talefonka u ka jooji waayo madaalo wac guddoomiye madaalo wac ha ka joojin taleefonka ku celi ama xilka ka qaad ama waxaa dhahdaa in, wiilkaas ina harag shabeel kursigiisa ha loo daayo bashiir maxamuud iyo wiilkan dhalinyarada ina haga shabeela harag shabeela waa laba wiil oo saleebaana waa laba wiil oo wiil sacad yahay wiilna saleebaan yahay kursigan waa meerto waa la isbeddelaa maadaama ra-iisal wasaare hore uu soo noqday oday hawiye uu soo noqday oday habargidir uu soo noqday in maaragtay oday soomaaliyeedna uu soo noqday inuu maaragtay bahaqumis maanta kala dilo uu labadii wiil cuqdad ku kala abuuro oo uu dhoo kan anu uxigaayo oola dhashay jooji xasan sheikhoo warqaddaas ha laga noqdo wiilka meesha haliigu daayo xasan sheikh waa yaabay war heedha wasiirka gaashaandhigga soo kuma siin ورهد وزير كريم أبو جده سوكم سين ورهد سوكم سين وزير وزير كحجان كو كورفا فينتا وروح على سحيل على سو جمع عطسن ووزير كبي هذا سو هذا كم سين وسو دمشي ده ما هنا وكم عبد الكريم حسين قل جبر دوقي حقيقي وضع هذا سمية سمية أصوات دقت ورمداله هو شيء سلام ما حبناه دل كان هو أسوه الجمي أيو حس الشقيري رابلة واسقيمة ريا وعندنا أركض دون تاني ما يلعب لو لوكسودي عدونا بيرتو isagoo meeshaas carcararayaa la arki doonaa marka doorashada la gaaro laba kun lix iyi labaatan rooblow weli wax baa kuwa hare mid baan ku leeyahay caawo waa la dooginayaan la dacaroon labadaas wiil odaybaa u wada tahay adigaa hoggaamiye u wada ah bashiir maxamuud waa ninka dhulkaas lagu jiidayo maalintii xaaladdu qaraareed oo adigii ra-iisal wasaare aad ahayd adigoo kursigaas joogo ayaa bashiir maxamuud waddadaas ay ku jiidayeen ciidamadii aada adiga ra-isua waysaaraha u ahayd oo maamulaysay ammaanka qaranka markaas adiga ayaa ka mas-uul aya ahaa rooblow wax isku reebo wax isku reebo labada wiil odaybaa u tahay odaynimadaada garo oday habar gidiraa tahay oday hiraabaa tahay oday hawiiyaa tahay ha sacadii saleeban ha -sa -sale kusoo noqonin haddaad kusoo noqoto na -e ka garaab arintaas ragga kala meelay waa labadaadi wiil intaas baan usoo jeedinayaa maxamed xuseen rooble waxaana anigu ku dhiiran karin rooblow ha ku dhiiranin fudaydka bada meel walba ka muuqo waa lagu muunadbeelaa kadaa kadaa rooblow dhiiqadaas dhiiqay lugaha kuu geline labada wiil isku keen heshiisii garab istaag midkii shaqo waayo mmeel kale geey adigaa oday u ah laakiin ha dhihin

وذات كي ماي أيه اذن سنة لحي طبعا كسنة أو بحر جانتي اسكو جورعي جانتي أيو أيه يا مركان مديدي سو في سنة يا هذا بواسدة أهم أهم إسلام هرتوا الله أبا الله دنتي سمشو كأركا مرول بأذا مدحوين سعيد عبد الله الدني مدحوين مح... أحمد عبد الرحمن محمد فرولة مدحوين عبد الولي محمد قاس علي قاس intaasba waxay u galeen abaal aanan guurayn weligiis <screams> guureyn waxay u galeen abaal gubogasho kii ugu weynaa maalintii kismaayol lagu soo weeraray ee madaxweyne xassan sheekh soo weeraray waxaa la ogaabaa ka dhacay halkaasi dowladda puntland way garab istaagtay aad bay ugu heelisay dhaawacyadii axmed medoobe waxaa lagu daweyn jiray magaalada garoowe dowladda puntland waxba uma reeban cadwele gaasaa yimid sidii si lamida u garab istaagay buntland ma sheekh shariifa looga hiiliyey xassan sheika looga hiiliyey jubbaland farmaajoa yimid a wuxuu yidhi waad ogeydeen wixii ka dhacay iyadoo madaxweyne ma tegi kara la leeyahay cidna uma tegi karta la leeyahay ayuu siciidani diyaarad soo raaca u yimid magaalada kismaayo ee xarunta jubbaland kumeel gaarka ah maanta ninkii sidaas ahaa ee abaalkaas loo galay iyadoo la ogaa markii madaxtinimada soomaaliya la isku khilaafay oo madaxtinimada soomaaliya macnaha loo tartamay inuu xildhibaanadii jubbaland oo dhan yiri dabin u dhigo odayga halla qiyaamo ayaan la soo saarin xasan sheek aloogu shub codadka ninkii sidaas ahaa madaxweyne dani iyo isaga salaan iskama qaadi jirin hadda maanta wuxuu raalli ku noqday in xasan sheik iyo maaragtay maamul goboleedyada kale uu heshiis kula noqdo maanta shuruaka kula noqdo in shir ay buntland ka ka maqan tahay la qabto jo dhuusamareebtu cid walbaa ogeed awuxuu yidhi saciid dani axmed madoobe meel uu ka maqan yahay anigu shirkaas ka qeyb geli maayo waa tii axmed madoobe lasoo sasabay oo qoor qoor loo diray oo axmed madoobe la keenay maanta wuxuu ku dhiiriday shir ay buntland ka maqan tahay inuu goobjoog ka noqdo agoon siyaasadeed uu noqon doonaa axamedoobe wuxuu ku bixi doonaa gacanta dowladda federaalka ee xilligan joogto maxaa u leeyahay sidaas ninkaas waa cimri dheerayste dadku waa isnaceen reer jubbaland waa isnaceen bulshadii oo dhan ay isnaceen gobollo jubbaland ka mid ahaa gaar u go-ay dadkii oo dhan way cataabayaan dadku waxay diyaar u yihiin inay iska xoreeyaan al-shabaab in jubbaland la furfuro in maamul sharciyad la soo saaro waxaase oo dhan buntland ay ka socon waaya awal maantay dowladda xukuumaddan dama jadiid waxaa u sahlanaan doonta si fudud inay u bireeyaan madaxweynaha jubbaland ee muddada lix iyo tobanka sano ah magaalada kismaayo aanan dhaafi gacantiisa ayuu ku tumanayaa birtii lagu gowrici lahaa waana aragtaan waa ay muuqataa iyagaana soo afjari doono iyaga gacantooduuna sababsan doonaa axmed maxamed islaam axmadoobe siciid daniyo raalle ahow waxaan dadnimo lahayn waxaana gobonimada shaqo ku lahayn waxaanan aqoonin ساحيب أياد مارت الشلي هشيس الأهد ما أنت وحلاج دون يا مرك حكومة دانو سوير رتو إن الشيء ده سطو أنت مدحويني كان كلامي إذا كان أنا أهين أو ساحيب تني ماذا يقانو دول تني ماذا سياسة دني يقان أنتو كإيمان يو شيء ده كفير سدا إن الله يهاي بدلان ساس الله يهاي جب بدلان هنولاتو بدلان وح أي رالك أهين ما من قبلت كم إذا سوامالي waxa uusan raalleh ka ahayn laguma sameyn karo ama kama socon karaan shirarka heshiisyada soo baxay waxay leeyihin saciid dani biriyou tegayaa madaxweynaha soo socdaal lan dhiil garaynaynaa siciiddan waxba kama rabno waxba saxiixa gacanto ugama jiro maxaan uga baahannaha ayay ku doodayaan kuwan qolyahan xukuumadda haysto axmedoobeni sidaasaa lagu qanciyay laakiin wax badan aad arki doontaan mid uun ka sii daranaa imaan doono shalay faroolaa lala yaabbanaa gaasaa yimid kasii xag jirsan dani yaa yimid maanta ka sii xag jirsan mid kale oo ka sii darana imaan doono indhihiina adna ku arki doontaan wari aadin kugu badin buntland ha la raalligeliyo reer jubbaland ow gaar ahaan axmed madoobii tolkiisa ha u tagaan oo ha u hoydaan axmedoobe qaladaad ku galan ah odayaasha ha saxaanaan le aad baa mahadsantihiin muuqaalkan sii faafiya oo meel fog gaarsiiy